ninkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soo min dhageystee dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan wariyana waxba soo muuqda aday ka muuqda jub kasto dhacdaba jid hadii la xiro jabhaduna shartii dibka joojinayn ama baladka dhalin dhagax jiifay jaajur noqda warlaangi jub kasi jibaaba koofada hobal jibaabu ayda jiiranka ino jaw haka weerta walaal shin sadaas uu nimayo waraaq ba maalmahan la wareejinayay haya way ku qoran tahay in talihi nabad suugid oo isacsilay haya aad baan u farahay haya hadana waxa la yiraahdo waa been abuuro warqad waxba kama jiraan haya aad baan uga nahay war hadii isacsilay boos yahay liban sidiisan binaa oo sidiisan bulosh malbuuyna war hadaw isacsilo iyaa daw joogaba anigu aanan iga daadan maayaan ewel maad aan haysata ciridka laga toobe warbaay war ma haysana magaalada leeyahay gaalkacyo laba dadaal ka socda dadaal dagaal hurina iyo dadaal xabad joojina oo madax isku dhifsada labadiiba war waa idin ku bata dadaalku iyo noo soo dira anaga hal dadaal weynay wax ma ogeedeen waxa uu yiri gandaal kumayaal kashiiliya la baxay kaala xiya mooriya kumayaal keeb ka hayo kaga karsiyaala kumayaal ka badadhiiga kulul waakan aadmigay waa ka dilay rabbigii kurba balaayiga ka tiinada wato koodna wada geeyo rabbigii kurbada faydayo maad ku soo kici sidoo yiri aamiin kuma duceen anagu allah aqbalo war waxa raisul wasaaruhu amray in shaqo la siiyo waa kun dhalinyaro ahnimayo raisul wasaaruhuna wuxuu yiri hadda ka hor dhalinyaro waa tii aan idin sameeyay ballanqaadyo badan caawa hortiinayaan ku amrayaa gudoomiyaha gobolka banaadir injineer yariiso in uu kun dhalinyaro shaqaalaysiiyo shaqo abuur baad u baahan tihiin waxaa tihiin u bixi dalkan waan idin abuuraynaa shaqo ballanqaadkuna wuu dhaqangelayaa gudoomiyuhuna waa kan imaqlaya timirti hore ba dab loowa aaway kowii hore idcambaro kunkii hore taabida la dhaceen qofka waa la mucaaradi karaa waa la necbaa karaa waa la jeclaa karaa horta laakiin waxaan hubaa ra-iisul wasaare kheyra inaan doqonnima ag oolin yaa doqonnimada loo soo dhaweey hamuga waxaana la yidhi wasiiradiisa kii markuu khudbaynayo asagoo soo eegaya aan sacbin lix saacoo habeennimo xilkiisa weynaya ha reg oo dheh kim jonga soomaaliyu warnimayo ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo dhaweeyey waa wasiirka arrimaha dibadda eritriya xownaga soo jira madaxweynaha eritriyana maalmaha soo socda ayuu imaanayaa adinku amaad wax wanaaga rabtaan xumaan moojaan aadamagiin ku fadhiina idkaba ideegaya war nabad sugidii gobolka banaadir ee booliska laga dhigay dharkii booliska ayaa loo geliyey marka waxaan la yaabay sidii ilmo dhar ciid loo gaday ayay marba dhinac iska fiirinayaan oraada nabad sugiddu garaadahooda awal waa maqli jireen ma arki jirin markay booliska noqdeen saraakiishii garaadahooda garbaha loo saaray waa sababta ay isu fiirfiirinayaan taas laakiin koofidii ayaa weli ku adag qaatir ka joogaan marba dhinac ay u jiidayaan mashaakil ka haysta koorso inay u galaan wey koofida booliisku dhinacay u qalloocanta mugga inay ku wareeraan xaqay u leeyihiin warnimiyo ani warsiin haaya aw jawaariha hadali gobolka leey nairobi ah ka hadali baarlamaanka oo dan boyna eri haddii soomaali hal ka fadaaw baarlamaanka hal badbaadiyo eri yaa asaga xilka waaba ka tagiye xaa ka galay baarlamaanka war jawaari waa xildhibaan maxaa ka gali waayey war baarlamaanka baasi lingaybi sidii sunbahya yoon in shalbaheen war adal qoladiina jaar aan nahay maxaa loo haysaan anagu waxba ma haynay hanagu soo lugo xabad idin ma haynay war adaratayna waxbaba noo haynin aqoonsigayga bal iska sugeyna anagu war imaaraad ka qaata war xisbigii ka talinayay maamulkii jigjiga oo gudoomiyaha ka ahaa cabdi iley nin kalaa gudoomiye looga dhigay ma ewalaan anagu ka naga haaya war adiga laguma baahne madaxweynaha kililkana isagaa noqonaya waana wasiirkii isgaarsiinta etoobiya yaa ra-iisul wasaaraha etoobiya anaa aqaano abi axmedaa la yidhaaha wareedhaha eelbuu rag badanooda yaalahaa la geeyo oo la afduubay xaladheerana awal waxbaa laga sheegayo ilmo iyo dad see ka diiday iyo waxyaabaha lagu xirxiray ma war baad ka haysaan ayada war jubbooyinka waaye waxa beeralayda la yidhahda waa kenyati war lanka musharaxnimada ka dhawaaq la fadaay aaw shariifu xagaahida dartiya waa ambaaqadii war mandhow koonfur galbeed abu
منصور ايام مذاع وينك النقانا يا اللير وها مشرحة كاح بطلا وجوحة وانا وسيرك ارمها قده هوري وانا وسيرك ارمها قده قرفانا اللي راي اسكو حشوط نيو بنت اسكداب اني قو قرفها ايه هيلك شاها قو دار سادا اي ايا قوتما ما ادي ايا شاها قو دار سادا واريا دمال ايين قرانا نطوي وارو عمرو حشيك سواحا واشقح ونيو قربوا حوالا قب ونمي ورما هايزيني تدان ودا اقنا هاي عرض باكو في ذاف صومالكي وحو اي ارسادنا اي ادمي كلا امان مودو يو ومدان لا اقونين understanding beliefs yo I know well English yo that is my interest yo ana ku yira well ka biya loogu shuba wargaalka yoolo yaashii inta shireen yey waxay soo saareen ilmaha in wax la baro ilmaha wax la baraa inay kuwa dalka dhibaato ku hayeen ay kan dhibaato ku hayeen haye ilmuhu in halkoodi lagu celso hore wax barashada la xiro wax barashada dal baa la keenay dalka dardaaran kale reer gaalka ay aan wuliga in ka dheegno dagaal ka ma daro waan dagaal ahayn daawo lagu wa shantaad nimanka elini sharci ka ma eli wal barashalan bedelaya warar galka ay nimanka ujeedkooda waan ogaanay haye ilmay ku dagaalamaan ay raban ilmo wax bartay in dagaalami ma yaan nimanyo war koobka kubada cagta galka ay lagu qabanayaanayo eba ogo kuwa tooray wata ciyaartaas ka soo qayb galay hees ku tagno ha ku dhiman waraa meeshan uu kala wada galka ay ma taqaaniin wa markad waa la jisay naga taawriyaal ilma adeer yaro ilma ay ga baqtay baba ila ugu gur jirtay wir koy wir war ma hargeysa tay kartan orto naga taga war ar suuqan bakara ka day wa ka saar naftirka korbaada jawhar soo roogsa kara arju bada dhabu aale isku imo ar garowe ar ninka taga ma arado indikar wala jidkan soo mar tu karna qayaan indiku sugaya marka aan ku sugaa marka ma burcaatay kartan adeer war xudur mar hore lagu kala baxay nimanyo reew wad waxaan kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan waryaane waxba soo muuqda aday ka muuqda jub kasto dhacdaba jid hadii la xiro jabhaduna sharti iyo dibka joojineen ama baladka dhani dhagax jiifay jaajur warlangi jukasi jibaaba koofada hobal jibaabu ayda jiiranka ino jaw haka weerta walaashin sadaas u nimayo waraaq ba maalmahan la wareejinay haya way ku qorantahay in talihi nabad suubid oo isaasilay haya aad baan u farahay haya hadana waxa la yiraahdo waa been abuuro warqad waxba kama jiraan haya aad baan ogaanahay war hadii isaasilay boos yahay liban sidii san binaaw iyo sidii san bulosha malbuuna war hadaw isaasilo iya daw joogaba anigu aan iga dadan maayaan maad aan haysta cirdka laga toobe warbaay war ma haysana magaalada leeyahay gaalka ayo laba dadaal ka socda dadaal dagaal horina iyo dadaal xabad joojina oo madax isku dhifsada labadiiba war waa idin ku bata dadaalku iyo noo soo dira anaga hal dadaal weynay wax ma ogeedina waxa uu yiri gandaal kumayaal kashiil iyo la baxay kaalaxiya mooriya kumayaal keeb ka hayo kaga karsiyaala kumayaal ka badadhiiga kulul waakan aadmigay waa ka dilay rabbigay balaayiga ka tiinada to codna wada geey rabbigay qurbada faydayo maad ku soo kici sidoo yir aamiin kuma duceen anagu allah aqbalo war wax raisul wasaaruhu amray in shaqo la sii waa kun dhalinyaro ah nimanyo raisul wasaaruna wuxuu yiri hadda ko ho dhalinyaro ay waati aan idin sameeyay balan qaadiyo badan haa waa hortiina yaan ku amraya gudoomiyaha gobolka banaadir injineeriyariiso in uu kun dhalinyaro ah shaqaleysiyo shaqo abuur baad u baahantihiin waxaatiin u bixi dalkan waana idin abuurayna shaqo ballanqaadkuna wuu dhaqan gelaya gudoomiyuhuna waa kan imaqlaya timirti hore ba deb loowa aaway kuwi hore edacan baro kunkii hore taabida la dhaceen qofka waa la mucaaradi karaa waa la necbaa karaa waa la jeclaa karaa horta laakiin waxaan hubaa ra-iisul wasaare kayra inaan doqonnima ag oolin yaa doqonnimada loo soo dhaway hamuga waxaana la yiri wasiiradiisa kii markuu khudbaynayo asagoo soo eegaya aan saabin lix saacoo habeennimo xilkiisa weynaya ha rag oo dheh kiim jaamka soomaaliyu warnimayo ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo dhaweeyey waa wasiirka arrimaha dibadda eritrea xow naga soo jara madaxweynaha eritreana
maalmaha soo socda ayuu iimaanaya adinku amaad wax wanaag rabtaan xumaan moojan aadamkiin ku fidiin idkaba ideegay ha warnaba sugidii gobolka banaadir ee booliska laga dhigay dharkii booliska ayaa loo geliyay marka waxaan la yaabay sidii ilmo dhar ciid loo gaday ay marba dhinac iska fiirinayaan oraadana wasuudu garaadooda awl waa maqli jireen ma arki jirin markay booliska noqdeen saraakiishi garaadooda garbaha loo saaray waa sababta ay isu fiirfiirinayaan taas laakiin covidi ayaa wali ku adoo qaatir ka joogan marba dhinac u jiidayaan mashaakil ka haysta korso inuu galaan wey covida booliska dhinac ay u qalloocanta muuga inay ku wareeraan xaq ay u leeyihiin warnimiyo aniga warsiin haaya aw jawaari ha hadali gobolka Nairobi ha ka hadali baarlamaanka oo danboynaari hadii Soomaali hal ka fadaaw baarlamaanka hal badbaadiyo ari yaa asaga xilka waaba ka tagiye ha ka galay baarlamaanka war jawaari wax liban maxaa ka gali waayay war baarlamaanka baasi lingaybi sidii sunbahiyo yoon inshaal behen war adal qoladiina jaar aan nahay maxaa loo haysan anagu waxba ma hayne hanagu soo lugo habad idin ma hayne war adeerteedan waxba ma nahaynin aqoonsigeega baan iska sugeynaa anagu war imaraad ka qaata war xisbiga ka talinaya maamulka jigjiga oo gudoomiyaha ka ahaa Cabdi Ile nin kala gudoomiye looga dhigay ma walaan anagu ka naqahaaye war adiga laguma baahne madaxweynaha kulli kala asaga noqonaya waana wasiirkii isgaarsiinta Itoobiya yaa raisul wasaaraha Itoobiya ana aqaano Abi Ahmed la yiraaha waraada albuur rag badan oo yaal ha la geeyo al afduubay xal dheeran awl waxba laga sheegayo ilmo iyo dad se ka diiday iyo waxyaaba lagu xirxiray ma warbaad ka haysan ayada war jubooyinka way waxa beerleydii la yiraahdo waa kanyati war lanka musharaxnimada ka dhawaaq la fadaay aa oo shariifu xagaayada dartii waa ambaagadi war maan dhow koofur galbeed abu muzur ayaa madaxweyne ka naqana ayaa la yiri waxa musharaxa ka ah butulaan waa juxa waana wasiirka arrimaha gudaha hore war wasiirka arrimaha gudaha qarafaana la yiraa isku xishoodnay beenta iska dhaaf aniga qarfaha iyo heelka shaah aan ku darsada ayaa ku tuma naadi ayaa shaah ku darsada war yaa dumaaladeen kor aanan toy war amar waxa sheegsa waxa wax qaxwaniyo goorba waa xawaale gub waxa war ma haysiine sidaan wada ognahay arad baa ku fidaa af Soomaaligi wuxuu eersadana eray aadmi kale amaan moodayo ummad aan la aqoonin understanding bilisiyo I know well English iyo that is my interest iyo anahu ku yiraa weelka biya loogu shuba wargaalka yoolayaashii inta shireen yey waxay soo saareen ilmaha in wax la baro ilmaha wax la baraa inay kuwa dalka dhibaatooyinka ku hayeen ay keenay dhibaatooyinka ku hayo haye ilmuhu in halkoodii lagu celso hore wax barashada la xiro wax barashada dalba la keenay dalka dardaaran kale reer gaalka ay anu wuliga in ka deegno dagaalka ma daro waan dagaalayeen daawo lagu waa shantaad nimanka elin sharci ka ma eli wal barashada bedelaya warar galka ay nimanka ujeedkooda waan ogaanay ilmay ku dagaalamaan ay rabaan ilmo wax bartayna dagaalami maayaan nimanyo war koobka kubada cagta galka ay lagu qabanayaan iyo ba ogo kuwa tooray wata ciyaartaas ka soo qayb galay hees ku tagin oo ha ku dhiman waraa meeshan uu kala wada galka ay ma taqaaniin wa marka waa la jiseen naga taa wariyaal ilma adeer yaro ilma ay ga baqtay babayda ugu gur jirtay wiir koy wiir war ma hargeysa tay kartan orto naga taga war ar suuqan ba kaara ka adey wa ka sanaftirka korbaada jawhar soo roogsa kara arju bada dhaxbu aale isku imo ar garowe arni ka taga arado in dikar wala jidkan soo mar tu karaq ayaan idin ku sugaya marka aan ku sugaa marka waxur caatay kirsan adeer war xudur mar hore lagu kala baxay nimanyo waxa wad waxaan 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 waxa